نقولي ترتا مقع وين على وضطة وح أنا ما ديدني إني عيطان طو وأنا بقران ما أقريو قبل بدنا ويانا قران ما شنك ما أقريان كفتن كذي هو ليد ووضن كرتا مركي لكن مقع تمادو أما أووهين هوي ماشي يمادو وصيريس It's not joking عد ده الفضل الله ما صلاحي كرو عدنا الله ما قصقص الكره هوية ماشي تاجن وحوال بو صاف دوب ميا ماشا سال استاجي مع هوية الله الله يا وح اسمع عد السحر بسنا على قط تركيا أين أن أهين أن قفك أنت سونا أودن مع هوية دبدك استاجي عد لا إسكبر يا عين مشرت يعد ما قلنا كي هاي واي ماشا سياسة لو تشوجا إن جروب لو تشوجا قف قف سياسة لو يهنا لو تشوجا قف قف لرنا الفصل عحنا لو تشوجا صاحبنا لو تشوجا أو أول لو تشوجا ما قرطي marka meesha timaado kulaan dheereen qofku waa inuu laan dheereeya qofku saaxiibii la qoslaayeen isaga u taala gabadha waxaan ku haysanaa maalin walba say rabta inuu dhigato mar inay tirada gabooya ay xagga subaxdo oo say rabta ay ka soo yeelato maalintii dhibaato la sameeyay xataa dadka kale inaana hawiya tahay hawiyahaaga aad shalo dhan halkaas aan anagoo waxyaabo aan noo qalmin noogaga yeerayeen hawiyo aygina soo qabsana lagu lahaa iyo wixii la doonana lagu oranay ma dhigi karna xamdi hawiye maana waa gabooy afan ku iraahdana malihi afkaygu waa inuu karaa in gabadhaas gabooy noqoto oo na iraahdo now jooji dib u fariista waa qaldantihiin iyo in gabar in adeertay ay noqoto oo bartan ka goosto barteeda kala ay ka goosato tuukal koos labadaas waa mid inay soo gasho walaal dadkay dulmisana in hawiye dulmiyo waa in lagu hoydaa hadii la dulmiyana ayadoo hawiye waa in lagula duulaa had waxaan hawiye u qalminna waa inay soo sameeynin intaas lagu haysta walaal intaas xaqa daa u leeyahay inaan gabadha soo naga soo baxdo farxi safiya inaadan intaas intuu tagtay macaanana ki wariga ma tirnaa magacaana si kuwa ku nala wadaagtaa waxaana sameeyayso jooji wariga ma ku tiri kunjer kun hatta telefoona ku niraahne maxay tahay public talaabtan ka geysanay gabadha habar gidir aad dhan baan ku dhaan waxa ma maqal maana jooji maxaa ka hadlay tan horta Soomaaliland godobti ka gashay horta ilaahay baa ma difaac bilaadan ku gafaa soo waxa garatay maani wanaag Soomaaliland dadan waxay hargisa oo meel ka Soomaaliyada kala meel ay ku talana qaan hargisii boorba Soomaaliya dhan ba ka taana ma garatay oo taas godobta anaga boo inaga gashaanaga taas uma taala TikTok dawladda u taala TikTok kamii gelta سونا لا مجرد تنا به العقل ما انت لشيدين الدنيا بورك من هنا قبل جالي بحد او شفته كتر ابها وكتر يوتيوب وقال لي ابي هدو دولتي سردها ايضا ما نوك عنا يا او دولتي ايضا وحكو ترى يا خلد ما واني سونا لاندر وما ديوا واشنطا واشنطا سونا لاندر ملك سويا لا وكما قابنا وماشي هويه تشوغا مجرد oo aabaheeda hadlaayo war ay xamdi ka haysanay libaaxada walaal sheegtay libaaxadu ma soo dirinayada la soo baxday ahay anag meesha wa joognay libaaxada shay YouTube kala laakiin libaaxada sheegtay walaalo hadaan waxaan soo dhanaa baa ma baahan buu wax loo baahan yahay xamdi tuukal ka samid inay soo raacdo aan tulkeed ugu wacnay ma waxaad raali uga tiinay gabar gabooye tahay dhibaatada u gasha ee gabooye loogu raacdo misa waxaan noqonaysaa gabar hawiya oo doosa iyo shalay markaa tiraahdeen na tuurtee gabooye isaga dawladda nala wadaagay oo xamdiyadu waaba ma dhibaan dhalaa aniga muusiya ma dhibaan baas ka taytaa soo waxaad gartay ma meelan gabooye aan uga baxayo malaha xamdi hataa tay ka baxdo ma garatay de annaga gabooye nalooma dilayay de markaas waan qabiil ahaynina daladiina raaca anagana magacayaga noo daaya waxaan taa walaal albaabkaas ka baxay magacii hawiyana hala nabad geliya hadda macaan hawiyo cidna kama xigtid laahay baan naga dhigay sawaxa kaantay maaha waa ka yeelay marka
لا مايا مايا انا قام بيلينين ولا لدغيس انا قام بيلينين انا قام بيلينين انا قام بيلينين هلو انا قام بيلينين ادوك هذه نعمه ولا قاعده بحي دلدنا لحح يا اخي انه لحح منين لحح وش صارنت هاي دلدنا ولا كنا تبن سو واحد انت ما هذا لا شاف ثاني دلدنا انا شيء قام بحي صدق انا شيء قام بحي بلطة شوفوا يبطل ما تدري إني سافرت عن مقصد سنين ما عارفين طلع دور دوبه هي أين هن؟ ولا قبر ولا قبر